madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siciid Cabdullaahi Dani waxa uu maanta garoonka diyaaradaha ee General Maxamed Abshiir ee Garoow uu ku soo dhaweeyay madaxweynaha dowladda Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam iyo wafdi uu hoggaaminayo. Soo dhaweynta waxaa ka qayb galay madaxweynaha ku-xigeenka dowladda Puntland mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland mudane Abukaati Cabdicasiis Cabdullaahi Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda Puntland mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, Senator Cabdiraxmaan Farole, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland oo haatan ah xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, xildhibaano kale oo yana ka tirsan aqalka hoose iyo golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo yana ku sugan Garoowe. Soo dhaweynta sidoo kale waxaa ka qayb galay maamulka gobolka iyo kan degmada, waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland, waxaana sidoo kale ka qayb galay saraakiisha ciidamada, haweenka iyo ururada bulshada iyo qaybaha kala duwan. Waxay ahayd soo dhaweyn wanaagsan, waan isku leenahay Jubbaland. Waxay ahayd soo dhaweyn aad u heer sareysa. Waana soo dhaweyneynaa madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam iyo wafdigiisa. Intay halkan joogo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo wafdigiisu dabcan waxa ay kulamo la qaadan doonaan madaxweynaha iyo madaxda kale ee dowladda Puntland. Kulamadaasna waqtigooda wixii la gaaro markooda ayaan dabcan aan warbaahinta usoo gudbin doonaa. Aad iyo aad baanna warbaahinta uga mahadcelinaynaa.